وزيرك وزارة مالية دا يوسف محمد عبدي و اي وهريان حملة كامل دا مدحة لامها حكومة دا اي دبور كقالي ان اي دولاد سومالا لسو دا قصة شدالة سي وحلوغة قبطوه سقوق الكرين عشدال كي يقاس تلا استعمارو مسؤولين تانو او كامل دا قود دا مدحوينه ويحول ساري وريتين تهانت دا دولاد دا اي دوان لغا سعولية شركة دا هقار كلولي هاي دلوح لشركو دونا اهاي ان اي كور بحيان هالك اي هوشا سو امر اي صوح اي فافاهين كبحيي حفص موسوعد كهوشا ولا وريق دا حرمها دولاد اي كامل ديهين hamaha kaydka shidaalka ee Berbera Yuusuf Maxamed Cabdi wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay ujeedada ay dawladdu u la wareegtay maamulka hamaha shidaalka iyo goobaha kale ee adeeg bixinta waxa maanta si rasmi ah aan ummada ugu soo bandhigayna in ayna hawlahi aan u wadnay qaar kamid ay ku jiraan marxaladahoodii ugu dambeeyay waana cashuurta loo yaqaan GST ama Goods and Services Tax cashuurta badeecada iyee adeega taas oo wax badan ka shabahda cashuuraha adduweynaha iyo dalalka horumaray caanka ka ah ee loo yaqaan VAT ama value added tax cashuurta qiimaha lagu daray hadaba waxaan doonayaa inaan dadka la socodsiyo anaga hore u daahfurnay xafiiska weyn ee loo yaqaan xafiiska ganacsatada waaweyn lagu diwaan geliyo ama waxaan loo yaqaan large taxpayers office kaas oo ganacsade kasta oo dalka kan wax soo dajiya ama dhoofiya siinaya waxa loo yaqaan tin ama tagas identification number oo ah baadi sooc ganacsade waliba gaarkiisa u leeyahay waxaan isla garanay ganacsatada waaweyn ee dalku leeyahay oo ilaa 150 ah kuwa wax soo dhaajiya kuwa wax dhoofiya iyo kuwa adeegyada kala duwan iyo wax soo saarka kala duwan ba ka shaqeeya in marka hore aanu ku sii bilowno cashuurta tan hoteelada ama waxa la yiraahdo hotel industries-ka iyo xafiisyada tigidka socdaalka laga goosto oo ah traffic agency-ga iyo xafiisyada leerka gada iyo kambaniyada waaweyn ee leerka gada inta aynan ku sii tijaabino cashuurtan xadigeedu waa 5% oo value ee qiimaha lagu dhufanayo cashuurta normal waa cashuuraha wax ka mid tahay loo yaqaano cashuuraha isticmaalka ama consumption tax loo yaqaano cashuurtan waa cashuuraha inta badan loo yaqaano withholding tax oo dadka ganacsatada ah ee leh hudheelada iyo dadka u shaqeynaya ee iyagu marka la tababaro training la siiyo heshiis sugan la galo mishiinadina lagu wareejiyo iyagu ay ururinayaan waaxda cashuuraha bariga iyo khubarada ka kooban xafiisyada internal audit kuna ku dabagelaya ku hubinayaan isla markaana la soconay Hargeysa ayaan marka hore u qaadanay tijaab ahaan ama pilot project ahaan boqol iyo afartan hotel inaan ku sii bilowno hawsha boqol iyo afartankii hotel laba sagaal iyo labaatan hotel waxa ay yeesheen point of sales-ka ama mishiinada yaryar ee cash-ka dadka iyaga automatically lagu geliyo marka kuwa waxaan gadaal baan dib ugu dhignay si configuration-ka ama iswaafajinta printer kooda iyo server kooda iyo CPU gudi waxa inaanu sameyno laakiin waxaan si toosa u qaadanay 112 hotel kuwaasoo iyagu aan lahayn imika waxa aanu dhignay mishiinadii 14 kamida ayaanu dhignay oo mishiinadii ay yaalaan oo qaab dacda maaliyadeedka ganacsi ee maalinlaha ah siduu u dhacayo iyo siduu u shaqeynayo ay tijaab ahaan wali ku socdaa waayo waxaan doonaynaa marka aanu dhammaan mishiinada aanu wada dhigno ganacsatada waaweyn eenu astaynay hawshan ayaan u samayn doonaa xaflad weyn oo daahfur ah taasoo si rasmi ah marka u bilaabi doonta ururinta cashuuraha muhiimka u ah geestiisa wasiirka wasaaradda ganacsiga maxamuud xasan sacad oo isna ka mid ah guddidani ayaa isna faahfaahin ka bixiyay habka ay u dhici doonto la wareegida xarumahaasi iyo qorshayaasha lagu maamuli doono hamaha shidaalka ee Berbera
حكتا مشي ندو أي كسو ريان مهردها عشرة كسور دعوة سيرفر كان يوحو إلى ليا لبقي ود بلي قيبو قيب دايت بيسا أو وحكوت شر اللي سكي عشر بحياشة إنفورميشن كا أو كهرا قيبنا وقيب تبروسس كرايسا أودرتها دنا إسكرين كسي أي وقعدان مدحدي عشرها برجو محامان تدخل صلاة لمرتوي وكلا قفك كستمر كادوين تا كيب شدو آي رومبي أي وشرين هدي لها هذا قفك واحد يصير دونا رسير كاسي يصير دونا لعكتو دي يا عشرتي دولدة أو إسا سارم بيهالكا قفكي مرو دمان ترانسكشن هذا ودن كي خرش يدخلي به هالكني كسو حروضان كدي بنا وسارة ده هردني مكسي أونلاين وسو عكس كريان وهالكا أول قادن جرت وقتي إنه وسارة ده لبح ذو خرش كيده وما أنا ولا تفوتش صوت يا سام وارا صوت يا سطاي برصص دين مري جرتي هذا وان فريدني وسارة ده يدو أونلاين أي صوت البنا يا خرشات كوجا كدي بنا أونلاين بلقوا بروف كريان يا ساس العقد كتير سيدو كريان بجت ككنترول إنه سيدو كل مكان إكسبنديشر كا أينو بحنا إنه هذه وزارة ده تهاي هاي ده كل الدولة ده يبيلش كلا دتك كان عصت هذا إليهين وأركتان كانوا وسير فريسكي horanti bishan ayay hay'ad markii madaxweynaha Soomaaliland Musabbiix Cabdi degreeto soo saaray ku soo celiyay maamulka haamaha kaydka shidaalka Berbera oo ay maamul jireen shirkada gaar loo leeyahay iyo maamulka adeegyada madaarka gaar ahaan qaybta amniga Salmaan Cabdi Cali Kalsan TV Hargeysa.